wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta agab caafimaad oo looga hortagay xanuunka coronavirus ama COVID-19 u kala dirtay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa sheegay in gobolladu baahi weyn u qabeen agabkan maanta ay u kala dirayaan. Maanta oo bisha Juun ay tahay 4 maalin khamiisna ah, waxa ay halkan noogu diyaar ah agab agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu talagashay inay gaarsiiso waddanka oo dhan. Agabkaasi maanta ayuu baxayaa, baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana halkaa la soo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaarsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyadoo sidan loogu qaybinayo: gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95-ka ah iyo 520 xabo oo ah baasha la yidhaahdo hand sanitizer-ka ama gacmaha la mariyo ee antiseptic-ga ah. Gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical mask-ka, 480 kartoon oo ah kan adag ee N95-ka ah, iyo 1060 ah hand sanitizers-ka. Gobolka Maroodi Jeex xanaanooyinkiisa oo 840 xanaano ah waxaa loo qaybinayaa 864 kartoon oo ah surgical mask, 144 kartoon oo ah N95-ka la yidhaahdo adag, iyo PPE baalka la yidhaahdo overall cord-ka ah oo isagana 144 mid ah, surgical gown oo 384 xabo ah, iyo 1920 sanitizers ah. Gobolka Awdal isagana 93 xanaano ayaa waxa loo qaybinayaa 702 kartoon oo surgical mask ah, 117 kartoon oo ah N95, waxaa kaloo la siinayaa 117 xabo oo ah PPE-ska ama qalabka isku wada xidhan, waxaa kale oo la siinayaa 312 xabo surgical gowns ah ama isagana kan ay shaqaaluhu xidhaan ah, waxaa kaloo la siinayaa 1560 xabo oo hand sanitizers ah ayaa loo qaybinayaa xanaanooyinkiisa. Gobolka Sool oo 530 xanaano ah waxaa loo qaadayaa 630 kartoon oo ah face mask, waxaa kaloo loo qaadayaa 105 kartoon oo ah N95, waxaa loo geynayaa 105 PPE ama overall gown ka baalka la yidhaahdo, waxaa loo geynayaa surgical gown 280 ah iyo 1400 oo xabo oo hand sanitizers ah. Gobolka Sanaag waxaa loo geynayaa 30 xabo, xanaanooyinkiisu waa 30 xanaano, waxaa loo qaadayaa markaa 540 kartoon oo ah surgical mask, waxaa kaloo la geynayaa 90 xabo oo ah baalka la yidhaahdo N95, waxaa kaloo loo geynayaa 90 xabo oo overall gown ah, waxaa kaloo loo geynayaa 240 xabo oo surgical gown ah iyo 1200 oo xabo oo ah hand sanitizers. Dhammaan agabka la qaybinaya wuxuu iskugu jiraa 2000 ama wuxuu ka kooban yahay 2760 kartoon oo ah surgical mask, 460 kartoon oo N95 ah, iyo 460 kartoon oo isagu xabadood oo ah baalka la yidhaahdo PPE-ska ama overall gowns-ka, qofba siduu yaqaan oo ah baalka shaqaaluhu qufulan ee ay xidhaan marka ama qof la daaweynayo ama qof meel shaybaar laga soo qaadayo, iyo 1216 gowns-ka caadiga ee surgical gown-ka la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.